meelihii aan soo maray waxaa ka mid ahaa wajeer south inteeda badan lagdheera dhadhaab dadka aan soo arkay runtii wax la qiyaasi karo ruuxii arkay unbaa uu qiyaasi karo ruux kale ma uu qiyaasi karo sababtoo ay tahay dadku laba nooc bay yay hadda isugu jireen dad ay xoolihiiba dhaafeen oo tuulooyinka yimid ninka tuulooyinka yimid ama haqada ama yuusan qaadinayna waa nin biyo iska cabahaya waxaa ugu daran nin boqol neef lahaa oo ay dhaaftay sagaashan oo toban haya tobankiina aan ka dhaqaaqi karin tobankii wuxuu siiyeen aan haynin sababta waxaynu garanaynay xoolo inay foofaan oo kaa foofaan xoolihii hadda dadkii bini-aadankiiba dib ugu soo noqonayaan soo fiirinayaan ruuxii soo baxay moodayaan inuu waxayo oo xoolo mataqaanaa iyaga lagu intifaacaya mahe waa xoolo ayagii ayagu wax kaa raba weeyaan marka markii arrintaa aan soo arkay in meelo badan usoo khuurgalay ayaan mataqaanaa ayaan go-aan gaadhay oo ah in wixii aan kari karo uun aanuun mataqaanaa aan sameeyo marka dhibaatooyin badan baan kusoo arkay meesha iyada ah oo aan la qiyaasi karin ayaan kusoo arkay kabacdi waxaan bilaabay inaan mataqaanaa aan wixii anu aan kari karo shaksiyan aan bilaabo dana markaasaan kusoo noqday dadka muxsiniinta ahaa waxaan ka bilaabay xaafad aan deganahay masaajid ku yaalla wixii ay heli kareen baa kasii qaaday marka iyada wati lacag fiican baan ka uruuriyey waxaana geeyey wajeer south iyo dhadhaab magaalaha qaarkood waxaaba u dheer oo aan la yaabanahay xanuun waxaad arkaysaa reer dhan oo saddex caruura ama afar caruura ama laba caruura sagaal qoys ka kooban sagaal qof oo afar ay jiifto oo xanuun maskaxda ay u jiftay ayaad arkaysaa arrimaha aan soo arkay igu darnaa ee yacni ruuxu inuu arka mooyaane aan looga sheekayn karayn sheeke aan qabanayn arrimahaasi ahaayeen markaan arrinta arkay ayaan ka adkaysan waayey markii hore waxaan ku bilaabay inaan dhar gurigayga aan ka qaado oo dharkii aan meesha geeyo kabacdi haddana waxaan arkay dadkiiba dhar iska daaya dadkii inay nafti ay ka baxayso ay qarku u saaran yihiin marka arrintii igu dhalaysay waxay ahayd dhibaatada aan soo arkay ayaan ka damqaday oon ka seexan waayey arrintii intii aan gaadhay haddee waa ilaahay maagi wax gaadhsiin karay intii aan gaadhsiiyey wax bil waxay ku noolaadaan labaatan cashr waxay ku noolaadaan waan gaadhsiinay dadkii marka arrintii ugu dhalaysay taasi ahayd dad muxsiniin ay u badnaayeen kambaniyo way jiraan qaarkood laftoodu isxilqaamay oo anigoo markii arrintii ay maqleen intay telefoon ii soo direen lacag kaashahoo taqriiban ilaa iyo lixdan toddobaatan qoys gaadha kambaniyaal ii dhibay baa jira marka dad muxsiniina oo uun reer kenya oo kenya uun degan ayaa ii dhibay lacagtaas waxaan ugu baaqaya wa dadka ilaahay wax siiyey iyo dadka madaxda ah oo hadda qaarkood ay nala joogaan oon garanayo inay dadaaleen dadka madaxda ah iyo dadka ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalahooda ee masaakiinta ah iyadoo hadda roobkii uu hor leeyahay oon weli aan ilaahay laga quusanin inay dadkaas wax soo gaadhsiiyaan naguna soo hagaajiyaan meesha kale ay ku hagaajin karaan lafteedana ay ku hagaajiyaan.